ninkii caddaanka ah ee hore uga tirsanaa booliska Mareykanka isla markaana dilka u geystay Floyd oo ka mid ahaa dadka madowga ah ee ku nool dalka Mareykanka. Bishii Maarash ee sanadkii hore ayaa lagu xukumay 22 sano xabsi ah. Floyd ayaa geeriyooday kadib markii sargaalkani uu jilibka kaga hayay luqunta muddo gaadhaysa 9 daqiiqadood. Mar sii horreysay ayuu Denig uga tacsiiday qoyska Floyd geerida ku timid wiilkooga. Xeer ilaaliyaha dacwadda ayaa codsaday in lagu xukumo David 30 sano oo xabsi ah maadaama uu galay 3 dembi. Dhinaca kale, bannaanka dhismaha waxay dadku kaga doodayeen in xukunku uu yahay mid u qalma iyo in kale, waxayna dadka qaar ku doodayeen in Denig uu qalmo xukunkaasi, halka dadka qaarna ay sheegayeen in xukunkaasi uu yar yahay. Dacwadoogaha ayaa dalbaday in Denig lagu xukumo 30 sano oo xabsi ah. Dhinaca kale, qoyska Floyd ayaa tilmaamay inuu yahay xukun taariikhi ah oo xal u heli doona midabta koorka dalka Mareykanka. Dilka ayaa waxa uu horseeday dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay guud ahaanba dalka Mareykanka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga, Sam News.